madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland ku qaabilay wafdi xildhibaan ah oo ka socday baarlamaanka dalka UK oo uu hoggaaminayo xildhibaan Giffin Williamson. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu mahadnaqay xildhibaanadii doodii xaqiiqda ku fadhiday ee baarlamaanka UK dhowaan ay horgeeyeen ee ahayd qadiyadda madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland doodihii cadcada ee badka keeneen iyo adkeynta xidhiirkii soo jireenka ahaa ee hore uga dhexeeyey dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo boqortooyada Ingiriiska. isagoo soo dhaweeyey madaxweynuhu booqashada rasmiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku yimaadeen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka UK. sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray dhammaanba baarlamaanada kale ee dunidu inay ku daydaan baarlamaanka UK oo ay ku dhiiradaan inay hor keenaan golayaashooda dooda la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama waqtigan ay tahay waqtigii ay Soomaaliland shacbigeedu sugayeen xaqiiqdii iyo xaqii ay beesha caalamka ku lahaayeen. ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay dowladda UK inay ballaadhiso xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa si uu u bixiyo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. kulankan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo safiirka dowladda Soomaaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ambassador Cabdi Cabdilaahi Diriye. xubnaha wafdigana waxay kala ahaayeen Honorable Giffin Williamson, xildhibaan Lord Street Blog, Lord Edwin Lester, iyo xildhibaan Alan Kanis oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska.